لي مرات له. What do you want? Freedom. When do you want it? Now. What do you want? Freedom. When do you want it? Now. What do you want? Freedom. When do you want it? Now. I go down and chop it down. Go down and chop it down. Go down. jaaliyadaha ogaadeenaya ee isutaga Yurub ayaa banaanbax aad u weyn ku qabtay xarunta qaramada midoobay ee Geneva maalinimadii Isniinta taariikhdu markay ahayd 10ka bisha 3aad 2014. Banaanbaxan waxaa ka soo qayb galay 507 xubnood oo ka mid ah jaaliyadaha ogaadeenaya ee Yurub kuwaas oo ka soo safray wadamada Finland, Sweden, Denmark, Norway, Holland, Germany, Switzerland iyo wadanka UK. السلام عليكم وعاوي مدان قرحان سويسرلان رنتي مانتا مظاهرات كوادو جدا سيفي عنا يونو قد عايا هذا نقوف راح سنة هنا توصنو عدو إن ميلو البو وجوغو إن جاليات كا سومالي دي أغادين يعني مروا البابا كقبنينين إن يقيحان أما موجيان حق هذا وحانا هاد أوسو دوينينا دمان ولا لا هي سومالي دي نقلاسو غيب قلي مظاهرات كان وحانا رنتي عن أشيغينا كو آمن سن إن أي دادكي هلغن كتاقير أي آما مارك تاي قد يدان أودك هلم هاي بنتي براي بقانت دا عدوغ إنا صواف جارنو أنا شاكنو حقي إنو يهي ميد آن مرنا لغا قبنينين هدف كيني تارغد كينونا وحاو أي حرمة دوغا دين إلان حرمة دا قارننا هاوشا نصداني سيكا بضن بيوسع نسا مكيلاه إنو نقولين دونا دمان قوليستا آد باندين مهال علنايا بنام بحان jaaliyadaha ogaadeenaya waxay ku gudbiyeen cabasho ku qoran warbixin aad u dheer oo loo gudbiyay xarunta qaramada midoobay ee xuquuqul insaanka xarunta jaamacadda qurumaha ka dhaxaysa laamaheeda kala gedsan ee u qaabilsan bini'aadamka ilaalintiisa iyo xaqdhowrkiisa ayaanu u gudbinay dacwad annaga oo fara badan oo ka nimid dhammaan jaaliyadaha reer ogaadeenaya ee ka dhisan dhammaan dalalka Yurub banaanbaxa ayaa bilowday subaxnimadii hore 10ka aroornimo waxa uuna ka dhacay Palace Nation xafiiska weyn ee qaramada midoobay ee ku yaala Geneva halkaas oo warbixin guud oo ka warramaysa qadiyada ogaadeenaya iyo kaalinta qaramada midoobay ka qaadan karto xal u raadinta dhulka ogaadeenaya loogu gudbiyay xafiiska qaramada midoobay ee Geneva waxa kale oo ay halkaas kula kulmeen jaaliyadaha ogaadeenaya kulamo goos-goos ah mas-uuliyiin ka mid ah xafiiska qaramada midoobay ee Geneva waa maxamed muhiidin ah gudoomiyaha jaaliyadda Finland waxaan halkan u nimid inaannu ka qayb qaadano mudaharaadka weyn ee laga soo horjeeday dawladda Ethiopia maaragtay maanta dhaqaalihii maadaama human rights ka imeesha ku kulansan yihiin lagaga hadlayo xuquuqda bini'aadamka iyo sidii dhaqaalihii loogu ururin lahaa sidaa darteed waxaan u nimid inaannu shucuurtanada muujino oo aanu ku dadaalno sidaan oo maartay aan u soo bandhigi lahayn dacadtiga waddanka anaga lagu hayo ee dadka anaga lagu hayo inaynan Ethiopia istaahilin in maanta dhaqaale la siiyo banaanbaxan ayaa abaarihii duhurkii isu bedelay socdaal dheer oo lagu marayo wadooyinka waaweyn ee isku xira xafiiska qaramada midoobay ee Palace Nation iyo guriga Palace Wilson oo fadhi u ah xafiiska UN-ta u qaabilsan xuquuqul insaanka socdaalkan dheer waxa uu soo jiitay indhaha siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiin caalami ah oo ka shaqeeya xafiisyada qaramada midoobay waxaana socdaalkaas lagu gaaray guriga Palace Wilson oo ah xarunta dhexe ee xafiiska arrimaha xuquuqul insaanka u qaabilsan qaramada midoobay waxaana dadkii mudaharaadayay oo ku labisnaa funaanado cadcad oo ku sawiran yahay gacan dhiig leh ay is hortubeen barxadda weyn ee ka soo horjeeda xarunta dhexe ee xafiiska xuquuqul insaanka qaramada midoobay halkaas oo ay ku muujiyeen calaamado tilmaamaya inay ka xun yihiin xasuuqa ka socda ogaadeenaya calaamadahan waxaa ka mid ahaa in muddo 30 daqiiqo ah aysan sameynin wax sawaxan iyo shanqad toona hoosna ay u akhristaan aayado ka mid ah quraanka kariimka iyo ducooyin kadibna waxa ay bilaabeen ducooyin loogu ducaynayo dadkii lagu xasuuqay ogaadeenaya aamusnaantaas iyo ducooyinkaas oo aad u soo jiitay suxufiyiin iyo dadkii dalxiisayay ee ku hareeraysnaa goobahaas ayaa bilaabay inay ku soo biiraan banaanbaxan ka socda xafiiska qaramada midoobay After coming here today, we didn't really know much about it, but
After seeing it all, we're shocked, aren't we, really? It's not right. We didn't know, like, it's got to stop. Stop the genocide. We don't agree with it at all, no. We didn't expect to see all this, but it's good that everyone's come together for the cause. We didn't know anything about it until now. We just read up on it and it's... No, you've got to stop the genocide. From England, Liverpool. We're from England. Barnaamijkan ka socda xafiisyada qaramada midoobay iyaga oo dhinacooda sheegay inay qadiyada ay gaarsiin doonaan wadamadii ay ka soo jeedeen. Yeah, I think it's terrible that this happens in this century. We are from Slovakia. We can tell about this to our people, but I think I'm keeping my fingers crossed for you, for your thing, and I hope this will be better for you. Thank you very much. Shaaliyadaha ogaadeen ayaa ugu baaqay taliska gumeysiga Ethiopia inay joojiyaan xasuuqa ay ku hayaan shacabiga ogaadeenia, isla markaasna ay u furaan wadanka hay'adaha xuquuqul insaanka iyo hay'adaha dambi baadhista United Nations-ka. Waxaan doonaynaa caalamku inay indhaha saaraan ogaadeen iyo dhibaatada ka taagan saxaafadda adduunka loo furo, war la tago, la soo arko, xaqiiqo raadis la raadiyo, habal wadareedka maalin walba dadka iyaga lagu wado inay hadii la dhaahdo la arko, la joojiyo genocide-ka na lagu hayo. Genocide-ka ka socda ogaadeen iyo 700 la kaskamo waa in la joojiyo. Waxaan codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan adduunku inay kacaan eegaan. Barnaamijkan ayaa guul ku dhammaaday isla markaasna jaaliyadihii ka soo qayb galay dib ugu laabteen wadamadii ay ka soo kicitameen halkaas oo dhammaantood si nabad ah ku gaadheen wadamadii ay deganaayeen.